taliyaha ciidanka booliska maamul goboleedka Puntland Cabdi Xuseen Xasan Cabdi Yare oo rafdiyeen kugu waramay caasimadda maamul goboleedka Puntland ee Garoow ayaa shaqo ku joojin ku sameeyay laba sarkaal oo ka hawlgashay deegaanka Qardho. Labadaasi sarkaal ayaa waxa lagu eedeeyay muuqaal ay baraha bulshada ku soo faafiyeen kaasoo ay ka soo muuqdeen gabdho iyo wiilal lagu waramay inay ka caawinayaan duuleedka magaalada, isla markaana ay boolisku hawlgal ku soo qabteen. Taliyaha warimahaasi qaar kale ka hadlay waxa dadadiisi ka mid ahaa inaan halkan ka sheego inaan anoo magacayga iyo magaca booliska Puntland ku hadlaya inaan cududaar ka bixiyo arrintii ka dhacday booliska ku kacay magaalada Qardho xilli habeenimo. Haddii ay dhacdo booliska waxaa laga maarmaan inuu qaado tallaabooyin. Waxaan rabaa tallaabadii ugu horreysay oo aan qaadnay waxay noqotay inaan guddi uu hogaaminayo taliye ku-xigeenka Puntland, taliyahayga General Aidid, aan meesha u diro ay ka kooban yihiin waaxda baarista CID-da, xafiiska ciidanka, iyo xiraaliyaha ciidanka maxkamadda ciidanka qalabka sida tiim ay ka kooban yihiin inaan Qardho u diro oo bal ku soo sameeya baaris kiiskii ka dhacay magaalada Qardho. Baaris bay u tageen, baaristiina way soo sameeyeen. Talaabada xigta ahi waxay dib ugu soo noqdeen Garoowe maantay iyagoo ribootkii iyo warbixinadii wada. Talaabada xigta aanu qaadnay waxay ahayd in aan shaqo ka joojin ku sameyno labadii sarkaal. Saad ogtihiinba hawsha ka dhex muuqday oo kala ah taliye ku-xigeenka qaybta Karkaar iyo taliyaha saldhigga bartamaha magaalada Qardho. Waan ku sameynay shaqo joojin. Talaabadaas iyaduna waa talaabada ku xigtay aanu qaadnay. Waxaad ogtihiin haddii kays dhaco ama arrin dhacdo booliisku wuxuu leeyahay kahortag iyo ka dabatag labadaba. Kiiskaasi ha noqdo mid ka dhacay fal ka dhacay mujtamaca dhexdiisa ama ha noqdo mid ka dhacay booliska dhexdiisa. Marka arrintayadii waxaanu rabaa inaan halkan caawa kula wadaago warbixinta koowaad aan ka dhigo kiiskaasi oo maalmahan aad ogtihiin meediyaha iyo social meediyaha si badan runtii u haystay. Waa dareemi ka dhaan culayska aanu siinay kiiskaasi oo ka bilownay inaanu ku diga baaxadda intaa la eg oo taliye ku-xigeenka booliska Puntland uu hogaaminayo meeshii tagay oo baaritaan ku sameeyey oo dhammaan dadkii wareystay oo aad ogtihiin qaybtii ka mid ahayd kiiska ku jirtay oo soo wareystay saraakiishii oo wareystay guddiga amniga oo wareystay bulshadii iyo mujtamacii meesha deganaa. Marka arrintaasi saasay ku dhacday. Waxaan rabaa inaan halkan ka xuso runtii booliisku waa adeegaha bulshada. Waxaan u adeegnaa oo u taagannahay astaanta nabadda iyo nabadgelyada ka shaqaynta mujtamaca Puntland. Waxaa xaqiiqa in la'aanta bulshadu aysan marnaba suurtagal ahayn in amni laga sugo. Maxamed Soomaali, Televishinka Caalamiga, Star TV, Hargeysa.